بسم الله الرحمن الرحيم أنا وأه وزيرك ورفافين توعي قلنت بلشدة دولة جبلات كونفور قلبت ما أنت واحد ربا إن هل كان أن مارتة وباقو أما مارتة أن كعم باريو لبعت ذا كتاجن جبل كسول جارهان لا سعانود مقالة لا سعانود مرك أنا وكوه الله يوم ما قام ذحوينها دولة جبلات كونفور قلبت سوماليا مدن عبد العزيز حسن محمد لفت جرين وحن ربع عن بارينتاس إن أن أسو جدينو مملكة سومالي لان دتك كسو جدو صاد ويستا أما كونفور قلبت أيا دبات لوجيستي إلى إمن كأن إذن إذن لها الله يو دبات أيا كتاجن دبات دا صو دت جن عصتا أو سوماليات ومارتي ديجان مش كله مش ديجن أو صاد ويست كسو جدو aya maaragtay maal ayay haasaskooda iyo caruurtooda meel isku geey marka taasna waxay ay maaragtay cadeynaysa in maaragtay xiriirka walaaltinimo maaragtay ama Soomaalinimada in dhibaato ay u keeni karto laga yaabo marka waxaan codsanayna marka masuuliyiinta maamulka Soomaaliya waxaan ka codsanayna oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo maaragtay odayaasha uqaasha maaragtay Soomaaliland waxaan ka codsanayna iyo arimaha bulshada dhamaantoodi waxaan ka codsanayna arintan oo dhibaatada maaragtay lagu hayo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed in maaragtay ay ka taxdiraan ay maaragtay ay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka waan cambaareynayna dad maaragtay in oo sidii xoolaha oo kale iska soo aruriyo meel isku geeyo dadka waxay ka caawanayaan nin la yiraado in kaahin la yiraado maaragtay ku jiro maamulka Soomaaliland ku jiro ayaa maaragtay dhibaatadaas hormuud ka yahay marka waxaan codsanayna odayaashi iyo ururada bulshada iyo hay'adaha xuquuqul insaanka dhamaantoodi iyo maaragtay maamulka Soomaaliland waxaan ka codsanayna arintaas inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u istaagaan oo maaragtay waxna ay ka qabtaan waayo anaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo dad walaal ah dad Islaam ah oo dhig iyo maaragtay diin iyo ayaan wadaagna marka dad maaragtay ka soo jeedo waqooyi ka soo jeeda ayaa ku nool Koonfur Galbeed hantina ku leh marka qof kastaba dad ayuu leeyahay deegan ayuu ka soo jeeda marka waxaan codsanayna ka dowlad ahaan anigoo ku hadlaayo dowladu Koonfur Galbeed magaceeda anigoo ku hadlaayo waxaan codsanayna in maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda in loo soo celiyo oo maaragtay xitaa hadii mar dadka ay iskeeni waayaan ama culays dad ay ku heeyaan waxaa jirto nidaam iyo maaragtay hab dadka maaragtay wadankooda lagu soo celin karo laakiin ma aha qofkii in la dirdilo in dhibaato loo geysto sawir ayaan noo soo diray videoyaal ayaan noo soo diray xitaa waxaa la sameeyay maaragtay dadkii warbaahinta ahaa qaar kamid ayaa la xiray oo maaragtay dhibaato loo geystay marka Soomaalinimadan uma wanaagsan islaanimadan uma wanaagsan xuquuqul insaankana uma wanaagsan marka waxaan codsanayna ka dowlad ahaan maamulka Koonfur Galbeed uu codsanaya in maaragtay oo madaxweynaha u weyn yahay in maaragtay maamulka Soomaaliland waa ay ilaaliyaan walaaltinimada iyo Soomaalinimada ilaaliyaan arintaas ay u istaagaan oo maaragtay ay ka soo horjeestaan dhibaatadaas lagu hayo dadka ka soo jeedo Koonfur Galbeed marka intaas ayaan codsanayna dadkaas masaakiinta ah oo biina aan la siinin cuntana aan la siinin 20 sano meesha ay degan yihiin hanti ay ku leeyihiin in hantidooda loo ilaaliyo si sharaf leh maaragtay karaamo ku jirto islaanimo ku jirto haddii ay kasoo tagayaan wadankaas ama laga soo musaafirna xataa in maaragtay si wanaagsan loola dhaqma marka ayaan codsanaynaa marka waxaan leeyahay odayaasha iyo maaragtay kasoo jeedo dadka wax garadka ah kasoo jeeda Soomaaliland inay arintaas ay u istaagaan oo maaragtay ay ka hor yimaadaan oo maaragtay ay qabtaan dadkaas walaalahoodana xuquuqdoodi ay ilaaliyaan intaas ayaan ka codsanaynaa intaasna ayaan ku baaqaynaa aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadka wareysigan oo maaragtay ayagana Janis noo siiyay aad bay u mahadsan yihiin TV-da dhamaantood aad bad u mahadsan tihiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh